siyaasad maxamuud daahir waa sawir qaadan si weyn looga yaqaan ku dhargeysay deegaanada badan oo ka mid ah Soomaaliland waxana dhowr iyo toban kiis sanadood ee laga soo gudbay si weyn ugu foogana xirfada sawir qaadida waqtiga kala duwan oo socdaal ku yimid deegaanada Soomaaliland waxa uu soo galay qaadida sawirada tira badan oo ka tarjumaya deegaanada aan ka kuwa taariikhda iyo sidoo kale dhulka bilicsanaanta saaxiib kala ah Soomaaliland gudaha maxaa caqabada ee ku riimi maxaa sawir galay warbixintan ayaan ku eegi doonaa Yusuf Daahir waxa uu xiligan si weyn ugu foogay shaqo maalmeedkiisa caadiga waxaana ku sugan xarunta dhaqan gaargeysa oo xiligan marti loogu yahay ee samarahantana uu ku soo bandhigi doono ilaa laga gaadhay 15 bisha May sawiraan kala duwan oo ka qaaday deegaanada Soomaaliland markasta oo aad kulantaan waa suuragal in qalabkiisa kamaradu ay ka agdhowdahay ama uu ku jeeni qaaran yahay waxaan hore u sii galnay xarunta dhaqan gaargeysa gaar ahaan goobta u gaarka soo bandhigida sawiraantiisa waxaanu sharaxaad kooban iga siiyay sawiraantan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka tarjumayaan halkan ka aragtaa hadii awrtiyo diyaaro dumarkay rarayaan roolkay ka ciyaarayaan waqtiga abaaraha ahayd ninkii uu fadhiyaa labadii dumar ahna way taageen ilmihiina way xambaarsan tahay iyaga raraya awrta iyaga wax walba ka shaqeynaya ragu waa iska tuulo joogo habeen oo dhan bi soo jeedaan oo qayilayaan maalintii aad ceed ma xijisan kariyo marka halkan awoodii dumarka iyo hoggaankoodii dhisidiiba kani waxa weeye landmarkska calaamadihii caasimadda Nasa Blood, the Twin Landmarks, and Argis wa magala unique oo qaabka uu sameysan tahay mucjiso aad u qurux badan wa Fali City in Habiye Shuba oo eriyanta ku dhex qarsoonto xan deegaankii oo bad ku dhex sameysan so beautiful meel aad u qurux badan oo dalxiiska iyo wax walba ha wa in degmada Xiis intaa kadib waxaan uga sii gudubnay halkan oo aan ku qaadanay waqti nasasho waxaanu iga waramay waayihiisa nolosha waana kan isagoo goorin sharaxaya Yusuf Daahir waa kuma walaal Faisal horta marka la sharaf bay tahay fursadan ay siiseen waan idinka mahadcelinaya Yusuf Daahir waxa weeye waxaan ku koray kuna barbaaray Hargeysa nolosheyda halkan ka bilaabantay iskuulka Riis kii farsamada gacanta then wixii ka dambeeyay overseas iyo Canada iyo dhulka American then Canada markiiba and North America nolosheedu u badnayd photography-ga xaqiisa wuxuu ka bilaabmay guriga Allah yarhamo xagga hooyadii buu ka bilaabmay hooyadii sawir qaadamay ahayn laakiin structure-kii dariiqay maraysay photography-ga waxaad moodaysaa qof aqoon weyn u lahayd sida uu kaydisay dhaxalkii walaaladeedii qoyskeeda ayaa anagana uga bilowday noloshii markii aan dhalanay qof walba set sawira ah noloshiisii ilaa iyo heer iskuul aan ka gaarayna oo waxa halkaa kasoo bilaabmay guriga oo nolosheeda everyday ahaa anoo nooc caruura garanaya mar walba aniga u rogayo daawanaya interested ku ahaa erwahagay Yusuf Daahir waxaad mudan hadda in la isla jaanqaadi karo dadkeena daawanaya mar haday taariikhdaada iyo halkaad ka bilowday sawirka iyo sababii kugu kalifay baad noo sharaxday imisa sano hadda ku jirtay qaadida xirfadan sawir qaadida ilaa iyo dhowr iyo toban sano oo waxaan bilaabay 2006 kii ba field practice kii ugu horreeyay aan Hargeysa ka bilaabay waxaan ka waday ilaa iyo Allahumma salli ala Muhammad 2017 haddana waan soo noqday 2009 hadana waan soo noqday 2010 2011 12 13 and then rasmiyan markii dambe waxaan dalka ugu soo gudoon noqday 2014 si aan coverage guud loo dalka u sameeyo ilaa imikana waan wadaa dad badan waxay isweydiinayaan Yusuf inuu sawirka qaado ma ahane xaggee ayuu sawirka ka soo bartay qaadideeda amba xirfad noocee ama herkee ay gaarsiisan tahay aqoontiisa sawir qaadida bal dadka u sharax halkee ku ah ku baratay intaanay horta field practice kaan aan bilaabin research badan baan sameeyey of course the Canada markii la joogo waxay ku fududeynaysaa inaad free online courses qaadato ama kuwa college si jaamacada ku xiranba oo ay ku provide gareeyaan kadib waxaan xubin ka noqday Canadian Photography Association practice badan baan sameeyey dabadeedna wixii aan qaaday baan u gudbiyey dabadeedna shuruudihii
markan halkan soo noqonayay sanadba sawiradan qaado halkani waxa ay ahayd habka iyo xaruntaan ka qaado sawiradan practice ku sameeyo aan waagay waxaan hadda ku suganahay xarunta dhaqanka ee Hersi ee magaalada Hargeysa oo uu ka soconayo bandhig dhanka sawiranta bal dadka sharaxad ka siiyay bandhigan iyo waxa uu koobsanayo ayna waa sida ay tahay madaxweynayaashu inay dakhligooda ashuureed soo gala markay u ololeynayaan madaxtinimada inay muujiyaan hantida ay leeyihiin iyo sidii ashuurahoodu u bixin jireen sanad walba ayay tahay photographer kuna inuu muddo markuu waxaan wado uu u soo bandhigo exception anuu dhowr iyo toban sanood bay igu qaadatay inaan exception kan sameeyo waayo maanta yalsan waxaanan aaminsanahay xataa laan inaanan sawirkiigu wanaagsanaa qaadin marka waxa weeye ice break anigoo si gaarana runtii xarunta ugu mahad celinaya maaha wax yar maaha wax fudud maaha 20-30 sawirood iska soo xushay oo inta meel frame la geliyo oo aad 500 oo ama 1500 qof meel kusoo xareysa ay sacabka ku tumaan waxa weeye muujin dhowr iyo tobankaas sanadood waxay qabanaysay iyo wixii ay khuseynayeen iyo halkii aad ka qaadaysay macnaha ay sameynayaan dad dhul degaan xoolo infrastructure dhismeta dawar noloshii bini aadamka oo dhan ay ku dhan tahay waqtigii ugu cajiibsanaa sawiraan qaado waxayd waqtigii aan fursad ka helay inaan ka mid noqdo sawir qaadayaasha madaxweynaha waqtigii madaxweyne Siilaaniyo isagu wuxuu ahaa shaqsi waxaan u bisil oo aqoon u leh oo haddaanu dhahno madaxweyne istaagaya haddaanu dhahno madaxweyne socoo iminka soconaya yacni aada ixtiraam saayid inuu siin jiray haddii ay tahay sawir qaaday haddii ay tahay cameramankaba waxaa si cajiib ahaa dee bulshadii nagu hareereysnay dee aanu la howlgelinay waxaa laga yaabaa askartoo dhan kuma wada taqaano shaqadiina waad ku cusub tahay maalintii ugu horreysay jaamacadda Hargeysa aan u raaco askartii ka mid ahaa wuu qaadan waayadeen aan ku dhex jiray dadkii sawirada qaadiya madaxweynaha la socday detunka la soo qabtay cagaasa laygu tuuray shocked baan noqdo xabanayga may jirjabin laakiin dee waan u qaadan waayey marka maanta ninkii saahay kala tuuray dee saaxiib wanaagsan baan nahow waan inagu qaaliya laakiin maalintaa runtii iltembered baan noqday casharadu halkaas ay iga bilaabmoon dee dhangadii laygu toosinaya ugu horreysay shaqulkaneediyaankii laygaga reebayay bay ahayd shacabka soomaalilana waxaan leeyahay aynu baranno copyrightska qiimaha uu leeyahay xuquuqda qofku sawirku uu leeyahay adigoo weydiisan karaya sawirkii codsi ka dalban karaya haddaanad iibsan karayn fadlan dee wixii intaad iska qaadato meela soo dhiganin qaadida sawirku waa hibo eebba bixiyo una baahan dadaal dheeriya balse suuragal ma ahayn si fudud loo noqdo sawir qaade xirfad leh oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa